Dowladda waddanka Kenya ayaa doonaysa inay ka shaqeyso qorshe liiska wax loogu yeero argagixisada qaramada midoobay loogu darayo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha waddanka Soomaaliya. Warbaahinta maxalliga ah ee ka warantay dalka Kenya ayaa saasi baahisay maanta. Yooday dowladda Kenya bilaabayso muddada 2 sano ah ay ku fadhido kursiga aan joogtada ahayn ee golaha amniga kaas oo ku matalayso bariga Afrika. Dowladda Kenya waxay doonaysa in Al-Shabaab loogu daro liiska argagixisada, waxaana ujeedka guud yahay in la dagaalanto kooxdani oo hesho taageero caalami ah. Waxaana qeyl ka dhiganaysa inay gudaha waddankooda weerar ka geystaan. Kaaladaha wararka ee waddanka Kenya ayaa waxay baahiyeen in xafiiska madaxweynaha waddanka Kenya Mr. Uhuru Kenyatta uu qorsheeyay in damacooda ku aadan arrinkan ay hor dhigan golaha amniga ee qaramada midoobay ka hor inta uusan dhammaan mudaxiladka ay ku mateliyaan kursiga geeska Afrika, gaar ahaan bariga geeska Afrika. Waddanka Kenya waxay kursigan kaga guuleysteen dalka Djibouti, waxaana geeska Afrika mateli doonaa sanadaha 2022 ilaa 2022. Soo jeedin walba oo dhankooda ka timaada waxay u baahan tahay in la badhigo dalalka shanta ee joogtada ee kala Mareykanka, Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya waxay dhibaato weyn ku qabaan sida ay sheegeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida, maadaama ay weerar ka fuliyaan gudaha waddanka Kenya, waxaana dhacday mararka qaar inay aftuub ka sameeyaan gudaha waddanka Kenya. Xamse Dalxa, Star TV.